ميا دارنتا إن داتكو سيحن كولا داقمان ودنك آد كاتمت أما أوي شابا دباتو مكاهاي ستا إن كراي ستا أما آد إيب ستو غوري سببتا لحريدا ودنك آد كاتمت أما قوسكاغا كسو جيدو مسا دباتو ينكالا كولونتا درسكاغا سببتو أه adiga ama reerkaagaba kuma dhalanin Mareykanka. Fiidiyogan wuxuu sharxayaa xuquuqtaada iyo waxa aad ka qaban karto dhibaatooyinkaas. Gargaarka sharciga ee Vermont wuxuu dadka Vermont ka caawiyaa caawimaad sharci oo bilaash ah. Waadna soo wici kartaa ama farriimi kartaa bogeyaga internetka si aad wax ugu ogaato dhibaatooyinka badan oo xagga sharci ah. Maanta waxaan ka hadli doonaa takoorka guriyeenta asal ahaan waddanka uu ka soo jeedo iyo sida loo heli caawimaad. Aynu ka hadalno takoorka guriyeenka dalka Mareykanka gudihiisa waxaa ka jira sharci ka difaacaya takoorka. Waxyaabaha qaarkooda ee adiga kugu saabsan awgooda waxyaabahaasi midkooda waa asalka dhalashada. Mareykanka gudihiisa waa sharci darro in dadka ay kugu takooraan gurigaaga ama waddanka aad ka timid ama waddanka ay ka yimaadeen waalidkaaga ama awowyaashaada. Tani waxaa lagu magacaabaa takoorka asal qaran. Haddii qof kula dhaqmo si ka gidisan waddanka aad ka timid ama qoyskaaga awgeeda, taasi waa takoor asal dhalasho. Sidoo kale waa takoorida asal qaran haddii qof uu kula dhaqmo si ka duwan sida hore, sababtoo ah waxay u malaynayaan in aad ka timid waddan kale xitaa haddii aad adiga ama qoyskaaga aadan ka imaanin. Sidee ayuu u egyahay takoorka asal qaran? Wuxuu u muuqtaa qof diiday inuu guriga ka iibiyo maxaa yeelay adiga ama waalidkaaga ayaa soo galooti ah. Mulkiile guri ku leh sharci ka duwan kiraysayaasha kale ama derisku dhiba waa kuwan tusaalooyin. Takooridu guriyeenta marka deriskaagu waxyaabo badan oo xun kaa sheego jinsiyadaada ama qaybta aad ka timid, waa takoorid guriyeen in mulkiile guri uu kugu dhiirigeliyo in aad ku noolaato xaafad, maxaa yeele uma malaynayo in aad la qabsanayso dadka ku nool xaafadaani. Waa takoorid xagga guriyaha markii uu urur mulkiyeed oo guri leh uu ku sheego in aadan ku suran karin calanka ama waxyaabaha lagu qurxiyo, laakiin aad u ogolaan karno dad kale in ay laliyaan quraxda Kirismaska. Waa takoor xagga guriyaha ah haddii mulkiilaha gurigu isku dayo inuu ka joojiyo karinta cuntada caadiga ah ama nooc ka mid ah cuntada waddanka aad ka timid ama qoyskaada ka yimid. Ma jiraa waxyaalahaase mid kuuga dhacay? Su'aal ma qabtaa? Nala soo hadal, kaalay xafiiskayga midkooda ama codso caawimaad
waxaan ku siini doonaa turjubaan bilaash ah haddii aad mid u baahan tahay. Nala soo hadal si aan ku caawino. Ma u baahan tahay turjubaan? Noo sheeg luqadda aad ku hadasho. Waxaan ku siini doonaa turjubaan bilaash ah. Waxaan ka caawin doonaa dhibaatadaada. Wax dhibaatadaadu tahay cidda ay la tahay iyo magacyadooda iyo lambarka taleefankooda. Waxaan sidoo kale weydiin doonaa magacaaga, halka aad ku nooshahay iyo cidda kula nool. Ama waxaad nooga soo booqan kartaa mid ka mid ah xafiisyadeenna. Waxay ku leenahay 5 xafiis Vermont. Waxaadna ka heli kartaa xafiiska kugu dhow bogga internetka. Waxaad sidoo kale caawimaad ka heli kartaa boggayga internetka. Halkan waxaad ku baran kartaa dhibaatooyin badan oo xagga sharciga ah oo badan. Waxaa haynaa qoraal iyo fiidiyowyo ku saabsan dhibaatooyinkaas sharci. Waxaad sidoo kale ka dalban kartaa internetka caawimaad. Lambarka taleefoonkaygu waa 1-88-889-247. Mar labaad, taasi waa 1-88-889-247. Dowladda federaalka ah waxaa guriyeynta iyo horumarinta magaalooyinka ayaa maalgelisa shaqadeena.